bsmi llaahi alraxmaan اraxiim alxamdu lilah wasalaatu w asalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina muxamed wcala alihi wa saxbihi ajmaciin waa dersigani sodomaad ee duruustii fikhiga welina waxaan ku dhex jirnaa bee beecii ayaaayaan ku dhex jirnaa ama wax kale iibsigii dhinaca kale darsigani waa darsigii labaad ee beeca ama wax kala iibsiga loo yaqaano asalam asalam amaahna ma aha oo hadda yacni amaahda wax kala waaye iyo deynti iyo laakiin waa beec gaara oo aan si fiican uga soo hadallay labadii cashir ee kan ka horreysayba aan kaga soo hadallay marka dadkii casharadaa dhagaystay way fahamsan yihiin wuxuu yahay si kooban haddii aan u sheegno beecan salamka la yidhaah sida ay hadda isku raacsan yihiin culimmada jumhuurtuse isku raacsan yihiin in kasta oo alimaamu shaafici mararka qaarkood uu umuuro yar yar eeku khilaafo a immada kale sida imaamu shawkaani uu sheegay marar badan aan isxusuusinayna eimaamu shaafici uu xataa ku xoog badan yahay meelaha uu ku khilaafay oo meelaha uu ku khilaafay waxaa weeyaan waa laba meelood yaa ugu muhiimsan a'immada kale waxay leeyihiin xoolaha wixii nool ee salamka ma galaan imaamu shaaficina way galaan buu leeyahay e imaamu shaafici ayaana ku xoog badan meeshaas arinta kale ee isku qabteenna waxaa weeye iyagu waxay leeyihiin aimmada kale waxay leeyihin ama jumhuurtu oo imaam abu xaniifa imaam maalik iyo imaam axmed iyo aimmada kale waxay leeyihiin haddiiba mar selam laga hadli waa in uu yahay muajal wax dib loo dhigay waa inuu yahay wax dib loo dhigay shaygii la bixinayey shaygii la iibinayey ee caynta ahaa waa in dib loo dhigo oo muddo la yaqaanina dib loo dhigo saasay qabaan imaamu shaaficise wuxuu leeyahay waxaa shardi ahu inuu deyn yahay dayntaas waxay noqon kartaa dayn iminka la bixinayo ama dayn muddo la yaqaano la bixin doono muddo lagu heshiiyey marka in kastoo intaa ku kala duwan yihiin imaamu shaafici waxaa kalo u qabaa aimado kalena uun hadda aynan ku khilaafsanayn ee lacagta la bixinayo ama alanka la bixinayo ee majliska caqdiga hore meeshuuu ka dhacay heshiisku wax kale ibsiga noocan gaarka ihi meeshu ka dhacay waxaa lagu bixiyaa lacagta ayaa lagu bixiyaa lacagtaasi waxay noqon kartaa ama waxaa la bixinayo ee la hormarinayo lacag ma noqon karaan manfaca ayay noqon karaan manfaco ayaa lahormarin karaa manfaco ayaa lahormarin karaa manfaco ama khidma ama servie sidai waxbaan ku bari macalin baanahay miaalka wax bixiyey minhaajkaa nidhi waan sheegnay bil baan waxaan ku barayaa waxaas iyo waxaasaan ku barayaa waxaan ku barayaa juz qur'aana juz waa badan yahay waxaan ku barayaa maala e, e, shan suuradood baan ku bari marka manfacadii owabarid ayaalarmarinayamanfacadii oo waxbaridda ayaa la hor marinayaa in kasta oo saan sheegnay e, kirona way noqon kartaa arintaasi marka tadaakhul baa ka dhexeeya ama isu ekaan e, salamka markii lacagtana dib loo dhigo manfacadna la soo hormariyo ijaa ijaaro ama kiro bay u ekaan kartaa marka mucaamalaadkan tirada badan e, waxbarashada waxbaan iskuulka jaamacada jaamacadaha maxaan ku idhaahdaa isbitaalladu hawshay hayaan dadka guryaha kuu dhisaya waxaasoo idil dadka shaqaalaha ah waxay kaa iibsanayaan ama waxaa weeyaan manfacadoodii oo inuu maala hadduu macallin yahay wax ku baro hadduu dhakhtar yahay ku daweeyo hadduu muhandis yahay wax kuu dhiso manfacaduu ku siinaya taa weeye ama servik uu ku qabanayo aduguna lacag baad siinaysaa marka ee, taas waxay noqon kartaa kiro wax ka la kiraysanayo bay uga egtahay laakiin marmarka qaarkood waxay u ekaan kartaa selmna way ekaankarta laakiin selmku asalka wuxuu ku yahay badeecadii yaa gadaal jirta lacagtiina horay ayaa lasoo marinay yacni majliska ayaa lagu bixinaya marka shuruuddiisii iyo waxaa looga baahan yahay u dhawaan ka soo hadalay waxba ku celin mayno marka faa'idada uu maanta leeyahay uu dadka muslimiinta iyo mucaamaloodkooda uleeyahay waxaa ka mida oo mashaakil badan oo jiri laha uu xalinayo dadka ganacsatadaa ee dalka keenaya alaab aan wadanka laga helin yacni way yar tahay dunida dal isku wada filan dal waliba wuxuu u baahan yahaybuu bannaanka ka keensan waxa isaga dalkiisa kasoo baxana banaanku u dhoofinayadabada ayuuu dhoofina mala hadda innagaoo kale soomaalida waxyaabaha ay banaanka enoka keensadaan aad bay u fara badan yihin waxay u baahan yihiin oo dhan bannaanka laga keena briiskaooay soomaalidu aada u cunto bannaanka laga keenaa haddaan cuntada ku hormarro maxaa jira cuntada ayaa ugu muhiimsan bariiskii banaanka laga keeni oo saliiddii banaanka laga keeni oo baasadii banaanka laga keeni oo burkii banaanka laga keeni oo caanaboodhihii wax walba loo isticmaalayay banaanka laga keeni sida oo kale dharkii banaanka ayuu ka wada imanayaa maacuuntii iyo bagaashkii oo dhan bannaanka ay ka imanayaan marka waxaa banaanka laga soo waaridayo waxaa laga soo iibinayaa dadka ganacsatada ah ee alaabtaa soo dejisanaya ee bannaanka ka soo iibsanayay ee inta ay tagaan meeshii alaabtan lagu samaynaya dalkii intay tagaan ay si toosa u soo iibsadaan way dhacdaa wanadh karta marka kaas waa beecii caadiga ahaa ruuxii ganacsadaha abaa tegi alaabtii uu rabay inuu isagu wadanka keeno yuu soo iibsanaya meeshuu ka soo iibsanayaa marka waa bee caadi a kaasi salamkiima ah dabcan kaa naftiisa marku intuu xagga taga uu soo markab sonkora uu soo dejinayo ama markab shaminta uu soo dejinayo qalabkii wax lagu dhisaye uu xagga ka soo iibsanaya intuu warshaddii tago warshadaa markuuu wax ka iibsanaya waa beec caadi ah heshiis caadi a geli badeecadanu iibsan isna lacag buu bixin dabcan lacagta uu bixinayo beeca inuu lacagtii markiiba wada shubo hadduu hayana wuu heli karaa oo waxaa la hubaa haddii lacagta markabka dhan uu ku soo raranayo uu kaash markaa u shubo warshadu way ka raqiisinaysaa qiimaha waxbay ka dhimi mar ruuxiikaash haysta oo wixiisa dhan kaash ula baxaya waxbaa laga dhimaa marka waanuu ansixi sidaasuu ku ansixi waxaa kaloo ku ansaxayaa in maaragtay lacagta dib loo dhigo alaabta l hadday aaminayaan oo iyagu waxay ku aaminaan warshadaasi sharikadan ama qofkan waxay ku aamintay hadday jirto waxa weeye dibbaa loo dhigi karaa oo albayc lajaal waaye amantii dibbaa loo dhiga ama kulligeed ama qayb ka mida sida badan ee dhacdana lacagta qayb buu shubi qaybta kalena gadaal ayuu ka bixinayaa koley markii dib lacagta laga bixinayo way ka qaalisan tahay markii lacagta kulligeed la wada bixinayo mucaamalaadkaasoo dhanna way bannaan yihiin marka kuwaas salam ma ahaa waxa weye adoo halkan jooga oo wax badeeca od u jeedaana aysan jirin badeecadii ma aragtid markaa waxaajira badeecadu hadday tahay badeeco mucayan oo la yaqaanaba oo mid hadda o, tan ay tahay ama markaa hortaada ha taallo ama hakaa maqnaate eh o aysan ahayn wax la tilmaamayoo badeecad sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas aysan ahayn markaa xataa salam ma aha salamku shardi waxaa ah badeecada la iibinayo badeeco markaa joogto oo meel taalla oo laleeyahay waa badeecad heblaa ma aha hadday mucayan taha la yidhaaha masala hadaan idhaa waxaan kaa gaday baabuur kay ah baabuur adugu aad leedaho la yaqaano oo saasho yaalla meel hebla baabuur kaygii taas ma aha slam ma aha waa be caadi ahu laakiin baabuur sidaas oo sidaas o sidaas oo sidaas ama shameento intaasoo kiila ah oo sharikadaas ay samayso oo dalkaa ka soo baxay ama sunkor maaragta iyaduna noocaasa oo dalhbl baraziil ka timid ama meel heblo ka timid marka saas laleeyahay taasaa salam ah marka salamkaasaa wax lagu kala gataa waxa weeyaan sharikada wax soo iibsanaysa oo soo waaridaysa waxay la heshiinaysaa sharikad kale ayay la heshiinaysaa waxay kula heshiinaysaa in ay u soo dirto ama ay u keento meel hebla meel la wada yaqaano meel hebla dekada muqdisho oo kale ama dekeda hargeysa ama adiu deked laysla magacaabay taariikhdu markay intaa tahay marka ajal muddo la yaqaano ayay keenaysaa makaankii lagula wareegi lahaana waa la sheegay meel heblo ayaad keenaysaa bil kadib toban beri kadib sanad kadib wixii rabaa lagu heshiina alaabta la keenayna waa alaab la yaqaano waa alaab aan marna la isku khilaafayn oo marka la sifeeyo oo la tilmaamo macluum noqonayso oo la yaqaano sida badanna dadka ganacsada alaabta ay keenayaan waa alaab hadda ka hor ay keeneen oo la yaqaanaba oo alaabtii alaabheblo ahayd ha la ii keena yaa laleeyahay marka maadaama alaabta alaabhebl marka la leeyahay mid ama markab saaran ao mucayana aysan ahayn ay tahay mid kasta ay noqon karto mid markab saaran mid hadda la samaynayo mid aan weli la samaynin intaba isla gelayso markaasaa selamka la yidhaahdaaye alaab sidaasa oo miisaankeedii la yaqaano oo tiradeeda la yaqaano oo nooceeda la yaqaano oo jinsigeeda la yaqaano oon la isku khilaafi karaynin yaa la soo diraa beeca noocaasa ayaa salam la yidhaha marka maanta waxa wax lag llagu kala gato ee lagu wada tacaamulo isagaas ayaa u badan hal masalo yaa u baahan maaragtay mucaamalaadka maanta jira iyo salamkiima iskeenyaan fuqahada badankoodu waxay qabaan haddii laga reebo imaam maalik radi allahu tacaala canhu haddii laga reebo intooda kale waxay qabaan lacagta waa in lagu bixiyo majliska in lacagta lagu bixiyo waxaa jira labadoodiiba in lacagtiina ay noqoto wax dib loo dhigay oo ammaaha deyn ah oo muajala badeecadii la ibinaya ay muajel noqoto fuqahada badankoodu arintaa ma oggola arrintaa ma oggola marka waa jumhuurta ayaa sidaas qabta dabcan xadiid ku soo arooray wuu jiraa oo laleey o xadiidkaasoo dhahayaa rasuulku wuxuu nahiyey rasuulku wuxuu nahiyey maaragtay beecl akaali bikaali waxa la yidhah alkaali bilkaali micnihi waxaa weeye in dib loo laba shay oo labaduba ay mu'ajel yihiin in ba caawunahayey ayaa la yidhaahdaa laakiin sida ay xaqiiqadu tahay xadiidkaasi waa xadiis daciif ah oo aan u suubanin in la daliishado xadikaas alkaali bilkaali xadiika xadiikaas oo aad fuqahada uga soo laalaabta carabkooda xadiidkaasi waa xadiis daciif ah oo aan maaragtay la deliishan karaynin jaaa haddaan aqrino kitaab cusuba hadda aynaan kuwii hore n wax ka aqrin jira kuma jiro waxaa la yidhaahdaa kitaabkan waa kutubaha cusub mowsuuca fataawii almucaamalaat almaaliya layidhahha almucaamalaat almaaliya lilmasaarif wa almuasasaat almaaliya waxaana waa mawsuuca dhan oo maaragtay tobanaan iyo tobannaan mujalad ah waxaa diyaariyey alashar shariif ayaa diyaariyey mu asasadaas cilmiga aho muasasaadka ugu cariiqsan ee ugu muhiimsan ee islaamka ee ka mid a ayaa diyaariyey waxaana ishraafay oo korka ka kontaroolay maaragtay muftiga masaarida mufti hadda haddaa la beddelay laakiin muftigii hore oo la dhihi jiray alustaada doktor cali jumca muxamed mufti diyaari almasriya ayaa marka mujalladka tobnaad mujalladka tobnaad ee safxadiisa lixdan iyo toddobaad yaa qabatay wuxuu leeyahay waqad calaq ashawkani cala hada axadiid fi nayr alutaar kitaabka nayr autaar uu leeyahay ashawkaani yo xadiidkan dhahaya nahaa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam can bay ilkaali bilkaali yani wax deyn ah in haddana deyn kale lagu sii iibiyo laba shay oo labadaba ay muajal yihiin la isku iibiyo yuu rasuulku nahayey xadiid kaasoo daar qudni uu warinayo yaa waxaa ka faalooday imaam shawkani wuxuu yidhi alxadii xadiikan isaga saau xaakim imaam xaakim baa wa yidhi waa saxix alaa shari muslim wa tucuqiba biannahu tafarada bih muusa ibna cubayda laakiin saxiixidaa uu saxiix yeelay xaakim waa laga daba qaatay oo waxaa la yidhi xadiidkan waxaa la gaar ah nin la yidhaahdo muusa ibnu ubayd ibna cubayda alrabadi kamaa qaala daar qutni wa ibnu cadiy siday yidhaahdeen marka muuse ibnu cadiyna muuse ibna cubaydana muxuu yahay xaalkiisu yaa ka hadlay qaala aimaam axmed wuxuu yidhi laa taxilu maba banaana alriwaayata canhu ininkaa wax laga wariyo ma banaana cindii anugu sidaan qabo waa aciif waa nin daciifa waxba lagama warin kara waxaa dhahaya imaam axmed walaa acrif hada axadiia xadiidkan weligay ma arkin can keyrihi qof kale oo wariyey oon isag ahaynna ma arkin marka sidaa darteed imaam shaaficina wuxuu yidhi ahlu lxadii yuuhinuuna hada alxadii xadiikan ahlu xadiid way daciifiyeen buyihi maca daalika isagoo hadda xadiikaas uu sidaas dhaciif u yahay yaa in laba shay oo labaduba ay muajal yihiin in laisku iibiyo waxaa weeyaan jumhuur culamaa ama jumhuur lfuqahaa ama wax shibhu ijmaacah yaa arrintaas diidan marka ee, in dib loo dhigo ama kuli dib loo dhigo ama qayb dib loo dhigo imaam waxaa qaba imaam axmed imaam maalik baa qaba horeyna waan u soo sheegnay laakiin wuxuu isna shardinayaa dib u dhigidu inaynan shardi ahayn inaan lagu shardinin haddii yani maaragtay inaan shardi la dhihin lacagtana dib baa loo dhigay laakiin uun haddii dib la ysaga dhigo oo ama qaybna uu bixiyo qaybna markii kale uu heli karo uu bixiyo way bannaan tahay marka taas waxa weeyaan markii fuqahadii fuqahadeennii marka laqaa markii ra'yigoodii ila meesha hadda xadiis saxiixii ma yaallo oo la qabsan karo laakiin de waxay fuqahadu isku raaco isku raacaan hadduu ijmac yahay ijmaacu waxaa weeyaan waa daliil rasmi ah oo ay tahay in loo hogaansamo laakiin masaladan iyada ah masaladan iyada ah waxaa aad baa looga hadlay oo fuqahadan dambe aad iyo aad bay uga hadleen oo waxay leeyihiin arrintani o markan wax la kala iibinayo hadda beecan sidan aan sheegnay oo alaabtii ii soo dir alaabta noocaas o noocaasa waa la soo diraya lacagtiina qeybna waan bixin qaybna dib baan u dhigi waxa weyaan salam boqolkiiba boqol kuma aha saasay leeyiin alm haddii la yidhah waa salam ma soconayso oo dee shardigaasay laadahay in kasta oo imam imamimaam maalik haddii la qaato qiil loo helayo laakiin wuxuu leeyahay kitaabkani si fiican arintan markuu u baadhay waxaana la yidhaahdaa mas'aladan yacni sida loo baadhay iyo o iyo dadka baadhay ee warkooda la qaadanaya waxaa weeye waxaa jira banki islaami aa jira bunuugta islaamiga ah ee maanta caalam alislaami ka jira bankooleba wuxuu leeyahay lajna fuqahaa lajnatu min alfuqaha buu leeyahay marka bunuugta islaamiga almuasisaat almaaliya islaamiya waxaa ka mida beyt tamwiil alkuweiti oo waliba kuwii ugu horeeyay kamida marka masaladan waxaa baadhay lajnada fikhiga ah ama lajna sharciya uu iska leeyahay beyt tamwiil alkuweiti marka kitaabkani masaladaas ayuu soo qaatay mustashaarkooda oo la yidhaahdo mustashaarkooda oo la yidhaahdo mustashaar alitixaad idowli lilbunuuq alislaamiya majid udiin cazaam baaditaanka uu sameeyey buu kitaabkani soo qaatay marka khulaasada un baan sheegaynaa nuxurka nuxurka wuxuu leeyy xadiidkii la haystayna meeshan saldhiga looga dhigayna sidaasuu daciif u yaha on loo qaadan karaynin ijmaacana ma aha buu leyahay ijmaac mutayaqin oho la hubo ma aha maxaa jira ijmaaca naftiisa ayaa darajaad ah saas hadda waxaa weyaa usuusha cusuululfiqhiga ayaa waxaa lagu galaa duruustani waa duruusdad weyne loogu talagalay wuxuu leeyahay walow sallamnaa jadala anahu alijmaac lmutabaadaru ila dihni falan yakuna huwa lijmaac qaci aladii la tajuuzu mukhaalafatuhu ijmaaca naftiisa isagaa saddex daraja ah marka mid waxaa jira la yidhaaalijmaacu lqaci itmaaca la hubo kaa marka lama khilaafi karo ayuu leya kaa aan la khilaafi karin qacigihin saddex shardi buleu yihi an yakuna ijmaacan qawliya laa sukuutiyan fuqahada waqtigaa ku nool intii casri lagu nool yahay fuqahadii ahaa inay dhammaantood masaladaa ka hadlaan e hadday ka aamusaan oo caalim ka aamusay ama faqiih ka aamusay uu jiro masalada oon ra'yi ka qaadanin ijmaacaasi ijmaac qaci maaha waa inuu kul yahay laga wada hadlo oo la ysku raaco talabaad wuxuu leeyy an yasila ilayna biariiqi tawaatur inuu ijmaacaasi sidaas yahay waa inuu nagu soo gaadho si tawatur ah kamaa nabaha cala dalika albarudi caalimka la yidhah sida u sheegay ta saddexaadna waa an yufiida alkhabaru bihi cilman daruuriyan wax la hubo inuu yahay inay sidaas tahay marka shuruuddaasina ma wada jirto ayuu leeyahay maxaa jira imaam axmed naftiisi wuxuu ka cabiray buu ihi maaragtay ijmaac nnaasi ayuu ka cabiray eema dhihin ijmaac umma ma dhihin sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaa la dhihi karaa mas'aladan shibhi salam ayaa ladhihi kara waa u eg tahay salamkii hore ma aha haba yaraata ee cid dhibi ugu jirtana male wax darar ah iyo khabni ah oo ku jira maleh waxay sahlaysaa mucaamalaadkii bay sahlaysaa oo ah in ee badeecada marka la soo diro na lacagtii la wada bixiyo ka horna wax la sii bixiyo ee aan kulli la sii wada bixinin marka yacnii isago oo arrintaas kiil uu awalba ka sii bixiyay imaam maalik yaa haddana waxa weeyaan fataawadan cusub ee maxaan ku yidhaahdaa b beyt tamwiilkuweti mustashaarkeedu uu qoray yaa iyadana aysan dhib ulahayn oo arintaasi ay tahay arun iska bannaan oo maxaan ku idhaahda la qaadan karayo selamkiina ma aha salamka u eg tahay shibhi salm saas ayaa laga cabiray wax u eg salamkii maxaa jira elamka sida jumhuurtu qabta wuxuu ahaa in lacagta la bixiyo marka hore majliska kulli lacagti in la wada bixiyo imaam malik waxaan nidhi wuxuu ogol yahay in ilaa waqti lxaaja dib loo dhigo marka haddii la qaato ra'yigii imaam malik iyo qolyahan dhaha iyo takwiifka kale u sameeyey ee yidhi waa shibhi maxaanku idhaahdaa salam intaa haddii la qaato waxa weeye in badeecada lacagteeda qayb la shubo qaybta gadambena gadaal laga shubo way bannaan tahay marka mucaamaladaas oo hadda aan isleehay maanta way dhacdaa sidaasayna u badan tahay ma aha wax mukhaalif oo diinta islaamka ee ka soo horjeeda lama dhihi karayo marka faa'idada weyn ee ka imanaya salamka ka timid iyo taysiirka ay muslimiinta u sahashay waxa weeyaan halkaas ayaa laga qaadanaya alamka hadaan iskasii dhammaystirno waxa weeyaan ma bannaan tahay waxyaabaha ribada waxyaalaha maaragtay amwaasha ribada ay ku jirto in salam lagu galo ma bannaan tahay salamkaasoo ay tahay labada shay mid in dib loo dhigo waxa weeyaan arrintaa jawaabteedu waa maya haddaan u soo laabanno kitaabkii fiqu ulmucaamalaat almaaliya للشيخ الحسن ايوب صفحة بقول لحية سجعشن حكم السلم في الاموال الربوية حولها اي رباضو كالعادو الرباضة عنك كؤا سلم مكوب بناية هاي جوابته توما عقد بيع السلمي عقد بيع yaxillu fiihi maa yaxilu fi lbayci wa yaxrumu fiihi maa yaxrumu filbayci salamka waxa weeye wuxuu bee xalaal ku yahay inbuu xalaal ku yahay wax in beeciisa uu xaaraam yahayna isaguna xaaraam buu ku noqonaya oo falaa yajuusu ma bannaana mubaadalatu maalayni laba maal in la isku badasho oo laba maal in la isku baddasho labadaas maaloo aruma i ruma xaruma uu xaaraan yahay an nasaa'u in dib loo dhiga midkood fiihima maxaa jira liana salama min shardihi anasaa wataajiil falaa yajuusu adugu waxa weeyaan warka oo kooban salam laba lacagood kuma bannaana laba lacagood oo isku mida kuma bannaana maxaa jira haddee kun doollar kun doollar hadda iga sii oo iga iibi micno weyn oo hadda ku fadhidaba maleh laakiin xataa hadday dhacdo waa inay labadii doollar markii laba lacagoodoo isku mid ah ama laba dahab laba dahab ah ama laba fida ah ama lacag doolara ah ama shilmin soomaali isku mid ah shillin soomaali uun marmarbaa waxay samayn jireen shanta boqol iyo kunkunka maadaama ay kunkunka ka fududay intaan shanta boqo la joojinin yaa la kala badsan jiray waa ribo midaas waa xaaraam qacan maaajirlacag somaalibay isku yihiin wisku qiimo ama mid jajaban oo googo'an iyo mid fayow iyadana waa xaaraam wabmar haday shilin tahay waa in hadaad isku badelnsleaba yaddanbiyaddin meeshaa lagu kala wareejiyo oon midna dib loo dhigin marka maadaama salamka labada shay ee le la kala iibinaya mid dib loo dhigayo lacagta kuma bannaana awaxaa kalusan ku bannaanayn ee waxyaabaha la cuno hadduusan midkood lacag hayn laba shay oo laalmaaragtay inaad tidhaahdo hadda waxaad isiisaa kunkiin taal kunkiin taal oo beriisa bil kadib baa waxaan ku siin doonaa kunkiin taal oo beriis oo isle eg yihiin xataa ma bannaana maxaa jira waxaa la rabaa in hadda la kala weydaarsadaa la rabaa hadday iib tahay yan haday iib tahay haddii ay tahay maxaanku idhaahdaa aeamaahi iyadu waa war kale e amahi kunkiin taal e amahi kunkiin taal baan beri ku siin taas ammaha waay kale iibsi lama yidhaah marka taasina waa sidaas xukmu bayc اlmusallam fiihi qabla qabdihi masalan waxaan kaa iibiyey maaragtai tobantan aa ama kuntan oo shaminto ah shaminta aan iska idhaahaya miaal yani shaminto ahoo sharikad mucayanaho la yaqaano yaan kala iibsannay e kunkaa waxaan ku siinayaa bil kadib bes lacagtii baad bixisay ama kulligeed baad bixisay ama qayb baad bixisay adaa milkiyey waxa weeye alaabtii adaa milkiyey markabkiibaa la soo saaray markabkii badda ayuu ku jiraa markabkii badda ayuu ku jiraa weli adiga maadan milkinin dekadii kuma soo xidhannin laguguma wareejinin badda isagoo ku jira maiibin kartaa badda isagoo ku jira ma iibin kartaa su'aashaaswaxa lasweydiinaa wixii adiga isagoo aadan la wareegin ma iibin kartaa may waxaweyaan waxaadan adiga waxaad iibisay adiga waxaad soo iibsatay ilaa e aad wixii qibdooto ood la wareegto ma iibin kartid laakiin hadda waxaa ka duwan haddii lagu siiyo mar kab badda barhtankeeda maraya oo ay saaran yihiin e, masalan toban kun oo tan ay saaran yihiin oo shaminta oo la yaqaanno yaa lagu siiyey waa hibo waad iibin kartaa laakiin mar haddaad adigu soo iibsatay ilaa waxaad iibsatay aad qibdooto ood la wareegto uu gacantaada soo galo ma iibin karaysid mas'aladaas horeyna waa uga soo hadallay wax khilaaf ahoo ka jirana ma leh ma bannaana ilaa wixii aad soo iibsatay ama ha ahaado beecii caadiga ahaa wax iibsiga caadiga ahaa ama ha ahaado wax salam oo maaragtay isagu oo markaas aan jirin lagaa iibiyey laakiin laguutilmaan aad ku iibsatay ilaa ay kuu soo gacan galaanna ma iibsan karays ta kale mataa yalsamu qabdu almusallama fii goormay waajib kugu tahay wixii alaabtii badeecadii aada gadatay in aad la wareegto yalzamu qabd almusallam fiihi idaa jaaa bihi saaxibuhu cala sifat almutafaq calayha wa fi lmawcid almuxadad haddii alaabtii aan kala gadanay muddadii aan kuu qabtay muddadii aad ii qabatay haddaan kuu keeno muddadii baan kuu keenay waxaan kaloon kuugu keenay dhammaan shuruudihii iyo tilmaamihii ay lahayd baan kugu keenay beecaasi wuu ansaxay kamana bixi kartid waa inaad igala wareegto waa inaad igala wareegto haddii aan kuu keeno intaan wakhtigiiba la gaadhin waan kuu soo hormariyey waan hee kuuba soo hormariyey oo dhowr bilood baan kugaga soo hormariyey shuruuddii iyo tilmaamihii aan ku heshaynana way leedahay waa inaad iga qaadato iyadana qasab bay kugu tahay haddii laba shay aysan jirin haddaad ka cabsanayso meesha uu qofkan kugu siiyey in uu kharaj kugu raaco waad diidi kartaa haddii wakhti aan munaasab ahayn buu kuu keenay wakhti aan munaasab ahayn yuu kuu keenay oo dekadii iyo wadankii dagaallaha ka dhacayba wakhtigii aad ballanteenna maydaan gaadhin hadda haddaad sidhaa aad kala wareegtedna wayba kaa guban iyadana waad diidi kartaa waxaad leedahay waktigii lama gaadhin watigagken wakhtigayga iken ayaad dhihi kartaa marka in shaa allahu tacaala wax allaala wixii selam ku saabsanaa beecaas muhiimka ah oo arrimo badan xalliyey intaas ayaan ku soo gebagebaynaynaa wa sala allahu wa salam alaa sayidina muxamedi ala alih wasaxbih wasalm